qof oo rayid ayaa ku dhintay 11 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay galabta gelinkii dambe suuq ku yaalla bartamaha magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Wayan 7 qof oo shacab ayaa ku dhintay 11 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax gelinkii dambe ee maanta ka dhacay magaalada Bardaale ee gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay suuqaadka lagu iibiyo oo ku yaalla magaalada xilli dad badan ay ku sugnaayeen sida laga soo xigtay goob joogayaal ku sugan magaalada Bardaale, waxaana dadka dhintay ku jira haween ku sugnaa suuqaasi. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa sababay qaraxa iyo cidda fulisay. Waxaan sidoo kale caddayn nooca qaraxa iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu ka dhashay miino suuqa qaadka la dhigay, balse ilaa iyo hadda lama xaqiijin. 3 qof oo ka mid a 11 qof ee dhaawaca ayaa lagu soo warramayaa in xaaladooda ay aad u liidato, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka degmada Bardaale. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Sidoo kale saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin qaraxaasi. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay tallaabo sharci waafaqsan ka qaadi doonto dadka hubka sharci darrada ku dhex wata gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin dadka magaalada ku dhex wata hubka aan sharciyaysnayn, isla markaana lala xisaabtami doono. Wasiirka ayaa sheegay inay jiraan caqabado dhanka amniga, balse wax laga qaban doono iyadoo ay socdaan qorshooyin lagu tayeynayo ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Muqdisho si ay u xoojiyaan amniga caasimadda maadaama lagu guda jiro xilligii doorashooyinka. Wasiirka ayaa sheegay in amni darrada maalmihii u dambeysay ka jirta magaalada Muqdisho loo soo qaqabtay dhallinyaro aad u fara badan, kuwaasoo howla dhac iyo dembiyo kale oo liddi ku ah ammaanka isugu jira magaalada ka geystay. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal amniga liddi ku ah, iyadoo lagu dilay 10 ruux oo isugu jira dad shacaba iyo kuwo kale oo u shaqaynayay dowladda Soomaaliya. munaasabadda xusanadeedka Sheikh Cabdulqaadir Jaylaani oo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo culimaawdiin ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Ciise Koona ayaa warbixinta warkaasi inoo haya. munaasabadda xusanadeedka imaamka weyn Sheikh Cabdulqaadir Al Jilaani oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xil dhibaano, guddoomiyaal degmo, culimaawdiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa munaasabaddan lagu weyneynayay xuska Sheikh Cabdulqaadir Jilaani ka hadlay culimaawdiinka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay xuskan, iyagoona ka hadlay ujeedka munaasabadda iyo taariikhda shiiqa. Qorshaha ama munaasabadda hoolkan isugu imaanay waxaa weeyaan waa dhikra, waa xawliya. Xawliya haddaa maqasho waa xusanadeed. Sanadkiiba mar in taariikhdii lagu nooleeyo qalbiga culimaawdiinkii diintan Islaamka kifaaxa aad iyo aadka u weynanka badan u soo galay. Sheekhayna Sheikh Cabdulqaadir Jilaani waxa uu ahay shariif xasaniyun aban xuseyniyun ummana waa, taasoo wuxuu ku mutaystay in aan jeclaano aan hormarino. Wuxuu ka soo jeedaa labadii sayid oo rayxaanata rasuulilaahi ahaayeen salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo xabiibkeena uu yidhi sallallaahu calayhi wasalam, man axabahumaa faqad axabbanii waman axabbanii faqad axaba allaah. Musharax madaxweyne Cabdulqaadir Sheikh Cali Baqdaadi, wasiir ku-xigeenka dastuurka Lutfi Shariif Maxamed, iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka qaybgalaya munaasabaddan lagu weyneynayay xusanadeedka Sheikh Cabdulqaadir Jilaani ayaa dhankooda hadalla ka jeediyey. Kulankan aan maanta halkan iskugu nimid ee ah xuska sanadlaha ah ee lagu weyneeyo ee lagu xuso Sayidii Sheikh Cabdulqaadir Jilaani waa shay aad iyo aad u qaali ah ee mar walba lagu noolaynayo maxabadii sheekheenna oo nala lagu xasuusinayo quluubteenna inaannu ku xirnaano oo aan ku dayanno oo aan jeclaano Sayidii Sheikh Cabdulqaadir Jilaani, maadaama aanu nahay oo in badan oo annaga naga mid ahi ay haystaan dariiqii tarbiyadiisii.
سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وحو أها علوم ذا واوين علمي دينتا كتخصصي قيبه ذكر الدول محدث بوها شيخه فقيه شافعي حنبلي أيو أها شيخه وحو أها مربي أيو أها تربية علوس سيي عالم الإسلامي فرحاد بإيتها مانتا إنا كسوق يبقلوا أرنتاسي جعيلك إن لجعل هذا أوليد إلهي أما صالحين إن يوحوين آذي أوته ويوحانوقنا وحاج عشين سياسيين بضن أما عيارتوي أما هيسايا بل كور أوليد إلهي أو دين تاني قيوي كل هيد سيدا دوتهين با dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo dad muslimiina culimadaana aad u sharaxday iyo wasiirka iga horeeyay aamiyada iyo qiimaha ay u leedahay diinteena iyo ku dhaqankiisa in la weyneeyo munaasabad sidaan oo kale qurux badan loo sameeyo lagu daydo dadka wanaagsan waxay ka tarjumaysaa inaan wadada saxda aan hayno Maxamed Ciise Kona Universal TV مقدسه مناسبة لغو الشاعيني مشرح نمضى حليمان دكتور إيسا سارة أحمد علي وأشرح عن كرسي قهوب طبعا يا صديح يا لغو قبتي مقالة المقدسه حفلة دان او اهيد ميداي كوشاعيني سي مشرح نمضى يا دكتور إيسا سارة أحمد علي وأشرح عن كرسي قهوب طبعا يا صديح يقولها شعب كبرلمان كفدرال كي سوماليا ايا لغو قبطي مقالة ذا مغديشو وحانا كسو قيب قلي وضيا شدغن كا اغون يهنو للين يروها وين ايا قيبها كالدوان ايا بلشدة بيشاسي مناسبة دا شاعن تامو شرح ديكتوري سسارة احمد علي وحاوقوه الرين كهاللي قار كمي دو ضيا شدغن كا يا اغون يهن كي كسو قيب قلي كواسو دمان شيغي ان مشرح ديكتوري سسارة احمد علي اي تهي قفكو قمضان ان كورسيقاسي لو دورتا ما داما وحبادنا يوسو قبطي بيشا كورسيقا اسكالي iyo deegaanka ay ka soo jeedo maanta waxaan taaganahay xafladii musharaxnimo soo bandhigideeda Sahra Ahmed Cali oo magaceedu ku dheer yahay Sahra Dayuro adeer gabadhaasay annagu waxa weeye waxa bixinta Allah iska leh qof kasto oo walaalkeena ah ama wiilasheena ah ama gabdhaheena ah waxay doonayaan waxaan xaq u leenahay inaan soo dhaweyno inta ka soo qayb gashay xafladan Sahro Ahmed Cali Sahra Dayuro ayay ku magac dheer tahay haliyay waaye shaqo badan dadka iyo dalka iyo diinta way anfici doonta waxaan idin leedahay markoo waad iyo mar laba soo dhawaada Sahro waxaan rajaynayaa maanta inaad qaadaan inta meesha aad ku fadhidaan oo kursigan wax ku leh oo sheeqaal kuraasta way qaybsan tahay marka Sahro waxaan leenahay soo dhawo aniga oo ku hadlaya magaca aqoonyahanada baasha shiqaal waxaan leenahay gabadhaas waa soo dhaweeyeena waa u qalanta waa gabadha kaliya ee la soo tijaabiyay wax qabadka ee baasha u soo qabatay waxaan leenahay Sahro walaashay soo dhawo gacmo furan ku soo dhawo kursigan dumar ayaa iskala dacta nin ku wada tartami karo meel waxaa ku dhalatay liirada Margarito jamamo لكن ويا قام بمن قريت على إله ذا وحب كاه كرمينه وحي أنا قد تورت هنا وحي أنا ما تحجينا أقول أن كل هنا هاي قفت عن سير لهن قف عن سير قف وفي عنا تهاي مانتا وعن قاعد سنة يدرك كراسة ودي بيان ها هذا دعو وحترك را أو وحترك مشرح دكتور إيسا سارة أحمد علي وقبقب دي مناسبة ده هذا الكتشي دي سي أياك عدسة تاي باشا يوضا ياشا دغن كان لغو تاقيرو سيدي كرسي غاسي أي قوقو ليسان لهيد ما داما أي فيلا يسان وحبادان أي كبدالي دونتو ديغا نداسي يتدك كرسي غان أي كومتالي دونتو بابا انكبلا بوغا وحاو فري بيش الشيقال بان باقو ديرحيا
وباقي الكوات وحان لي هاي إنا دي سين باندونيا إنا دي إفير سان باندونيا حدود دا إن كي إي أقبل كرسي غانا إنا إدارة تاراندونيا خلطة داغل إلهي ما بحية كرسي غانا واترتن قبيلة دنبا إسكاله إن شاء الله تعالى لكم حافل جينا سرنا قبيل كينا فروض النوضة بإذن الله الكريم من تكالو إن شاء الله وحتى الباب بدأ وإي فري أي أمبل ما هاي إلا حراح إلدي وإي فريين وحقبت كينا إن شاء الله وحنجعلها إن آن دليل كيرو عدك استوصو مالي يولين بيسا كبس عدوا يدوتها هات سيد عبد التاليل من بيرسول تي في مغديش رئيس الوزراء كحجين كدل كان مهدي محمد جوليد أيا لغو إذايي إن دقن كيلها دقن أنهين وقرين صدح كرسي أو كم إذا سقال ككرسي يجودي دور شوين كسومالي لان أي صوص عرين وريه إن محمد عيسى كونا أيا عور بحنتان مركلين ويغيا بيل كم إذا بيلها الصوماليات إيه دكتو قويغا يكو فرطة الصوماليا أيا وحي عباشا ودرين قدير دور الشدة سيد يفيد إيه سومالي لان قدوميها أقل كسر عبد حاشي رئيس الوزراء محمد حسين روبلة يرئيس الوزراء كحجين كمهدي جوليد وحين أوبا قنينة هكيان دور شدة سدح كرسي أوكل أهاب لباب بقول صدني سدح هاب لباب بقول يسديد يهاب لباب بقول يتبان باشان أيها شاكتيني عبر شاك قبان سدح كرسي أو كم إذا سقال كرسي أو قد دور شوين كسومالي لان أي كل واقعين دور شدو دا كدب سيدة أي شاكال إنه سيسكرع سنين باشو عدي أهان لهايد أضياش أدغن كأي باشا سوحو لها إرقيدة كيقيب قادن يساد دور الشدة كلان كان عباشادة أيا وحا كسو قيب غلا أضياشة لغنكا لالين يرادة إياها وينكا مداشان نوحا هادا لكجي ديي قيبيه كردونا أي كسو قيب غلا يسوكو جري سلا دين تا لالين يرادة إياها وينكا إياغو الشيغاين يسان رالي كان نقن دونين إن حقوق دو دلدوسيو مهدي محمد قوليد وحو السمييي وحان لغن سوماليات لغو عرق خور الله غو عرق iyo dhaqan dad islaamatoona hore loogu arag waxaan u yidhi sultaanki abdalla arab waxa qaatay gabadh kamid ah in xilbanaanada beesha arab siyaasadii iyo kuraasidii beesha arabna waxa wax laga waydiinayaa oo yidhi gabadh kamid ah xilbanaanada beesha arab هذا wuxuu ku leeyahay dhaqankii wuxuu ku leeyahay xildhibaanadii ayuu ku leeyahay wuxuu ka xiso waayay naaskii hooyadii wuxuu qaawiyay wax garadkii iyo dhaqankii abtiyaashi ayuu ka xiso waayay yaa kale markuu abtiyaashi ka xiso waayay naaskii hooyadii ka xiso waayay dir waqooyi waxaanu leenahay arintaas ninkaas haduu ka xiso waayay abtiyaashood qaawiyay isaguna mar xidnaan maayo waa qaawinayna ده سلطان كود بالغ واحد ليش سايق مثلاً واحد مقرن الساعة واحد ليه ويدي مثلاً واحد كوري ماشي واحد كوري واحد اللي مهدي بس كم عم مشي إنام با إنام با واحد كوري مقرن الساعة وساعة يوم بالمغلي يموت واحد دين لا يابا ويا الموت واحد ليش كوي دي لما تشرين وفرقين قاون أو نصفر قريه دقن كي يوم مسير كيرك ayuu de waxaan ku iska soo fargeliyay waxa weeyaan naga maamulka iyo maseerka mararka naga iska leh waxaan wax cid ka weydiin karaa ma jirto marka waxaan u sheegay madaxweynaha rasuul wasaaraha in hawshaas ma garanaysa de ay saaw la socdaal si degdeg ah hawshaas ma garanaysa waxa de loo joojiyo kuraasida de ma garanaysa de isagu iska wadata de waxa weeyaan lagu garabay cid uu dawato ma la ogi يا عدو صعد شركة وادي هو يا بيا لكن هو سوى دوته توالى يا بيا بس سوى هو ده قرابة دمن إلا شركة سوى شركة وحماة خسر نحبة كرا أو مقرر سوى ده هو سوى ده مصور كذا قصة كرا بس عرب وبل بلادن أو إلى هي بلادي وميل ول بتشوكتة هدي اللي نهدو وحود يا لبوب يا وما أنفع سو ما نجي لينو وأنا كده قال لنا إنه مهدينا نوتلين ما يعنك ana waa beel arab anaga noo talin maayo waan tashanaynaa danahaygana waan ka tashanaynaa isku imaatinka cabashada hakinta saddexda kursi ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed iyadoona uu warbaahinta u akhriyay Yunis Eid Ibrahim ujeedo
حبشوها كي كراس تبيش عرب والله ما بقول صدعية صدن لا بقول يستيد لا بقول يطم هدي أنا نهاي بيلوين أنا شن سحق إدكتة وقويك يا كفر الصومالي وانو هلكن إذا كلوا ذاك إن عبشا أنو كقبنو كراستا هم نمرد إذا كركو حسينيين أو كم إذا كراستا سقال كأه إكوت إذا معمول كدورشوك سومالي سوچي ديين إلا قبطو دورشو دو كراستا أقل كراستا أو آناي بيشو إسكور راهن إدي أهال لهاي أو دي نقن كبيش سوحول إلا إركيدا بيشا كقيم كلي كيف هذا نساء دور شراء محمد عيسى كونا يونيفرسال تي في مقدشو مملكة دقمدا عبد واق يا بلشدا مقالة سي ايا ديق سوكو جرتا راشين يا بيا وحا اي قارسيين تدر هي قورا او صور رفرا اي ديقا نهو سي مادا مقالة عبد واق وريه ان سعيد قوذي ايا واربحين تاور كاسيال كاسينو قصو دراي bulshada degmada cabud daaq oo horkacaya maamulka degmada culimada oo diin odayaasha dhaqanka haweenka degmada iyo masuuliyiin kale ayaa deegaano hoos imada degmada cabud daaq waxay ku booqdeen qoysas reer guuraa xoolo dhaqata oo dhawaan deegaanka u yimid si ay xoolahooda u daajiyaan daaq ka soo baxay roobkii dheer oo deegaano hoos imada cabud waa ka urtay maamulka degmada cabud waa qiimaha masuuliyiinta weerinaysay kormeerkan ayaa 130 qoys oo dadkii u soo roob raacay deegaano hoos imada degmada cabud daaq waxay gaarsiin deeqa isugu jira raashin bacaha roobka ay ka galayaan iyo sidoo kale qorraxda iyo booyada biya deegaanada balinsan kor dhiil tiray dafle iyo hulkujir oo dadkan ay ku soo roob raaceen ayaa lagu gaarsiiyay taakuladan oo ka timid bulshada degmada dadka soo hayaamay oo la hadlay TV ga Universal ayaa ka mahadcelishay taakuladan bulshada degmada ay soo aruuriyeen waxaan ka nimid meel la yiraahdo Higlaale iyo Idoole iyo Ducley waxaana keenay abaarna keentaa Robin soo raadinay haddii muslimiintan meesha ugu nimid waa nagaan qabteen leeyahay has dadkaas tabaleysan oo ku soo guuray degmada Cabud waa kan yimid gobolka Mudug oo gaadiid kala hayn oo gaadiid ka dhamaaday waxaan rabnaa wixii hadda loo keenay waana gaareen waxaan sugeynaa in loo gudmado waxaan ka imid Goldogob soona Goldogob baan ka imid degmada iyo culimada uudinka iyo dadka Cabud waaq degmada degan waxay nala soo gaareen biyo iyo raashin aan u baahanahay haddana si aad ahaan ugu baahanahay gacan qabasho weyn waxaan ka mid ah dadkii soo diiray raacay oo roobkii deyrta u diiwaayay waxaan ka nimid meel la yiraahdo Mareer Gur iyo Xanan Buuro ilaa Dhuusamareed baan ka soo guurnay waxaan nimid deegaan laga xukumo Cabud Waaq oo la dhaho Hulkujir waxaan ugu nimid dad walaalaheena oo aad noo soo dhaweeyay hadday biyo lacab tahay hadday tahay amniga meesha hadday tahay dad waxaan ugu nimid qiyaar oo aad noo soo dhaweeyay runtii waa u mahadcelinayaa dadkaas maamulka degmada Cabud Waaq odayaasha dhaqanka iyo masuuliyiinta kalaba waxay baaq u direen bulshada deegaanka taakuleynta dadkan deegaankoodii abaartu ka keentay ay isku abaabuleen walaalahood ka soo raabraacay deegaanna fogfog oo kala gadisan dadkaasoo deegaamadan Cabud Waaq hoos imaada u soo raabraacay waxaan aad uga mahadcelinaynaa sida loo soo dhaweeyay dadkaas loo marti sooray biyaha loogu soo dhaweeyay ehelnimo iyo qalbi furan loogu soo dhaweeyay waxaan bulshada Cabud Waaq ugu baaqaynaa arintaas wanaagsan inay sii wadaan si laba jibaaraan arintan oo ka anbaqaadayno ayaa magaalada is-abaabul ay sameysay arintaas ololaha ayaamahan socday alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta waxaa suurta galay in 130 qoys oo dadkii soo roob raacay ka mid ah waan islahayn way ugu jilicsan yihiin in la soo gaarsiiyay xoogaagaas bulshadu iska soo aruurisay marka u horeysa ilaahay roob khayr qaba ha nasiibo marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dadkii deegaanka loogu yimid oo maxaan ku raahdaa lagu soo roob raacay baan u mahadcelinayaa sida ay u dulqaateen ama wax u soo dhaweeyeen ama dadka maxaan ku raahdaa ay u soo dhaweeyeen baan uga mahadcelinayaa waxaan leeyahay sii wada samirka iyo dulqaadka iyo nabadda iyo walaalnimada iyo isdhexgalka intaba iyo deegaanka intaba sii wada ummad Soomaaliyeed oo kala deganayd oo calaadi ka dhaxaysay ayaa Ilaahay kuwa ka mid ah kurbadii ka fujiyay
يكينا وحوي لهاي قرطسي كربضة ولاي كفتشي يكون ولا لاودين كفتشيان أنا كنا ماشي أنا كنا بقى عادينا أيام حايدين كده البني عدد كنا ما تنا قد داون عيا عالم كمل البود شوكتان دت كان سومالا وما أنت إس صودح قلي أو شلة تاني سأرك كرين ما أنت الحمد لله نعمة سيلهاي نسيي كود النول أو كود الدقن أنا عنا كنا وحوا إلى إلى هاي نجرسيو دل يدور مير البون شو جنا عن حلقة بنا وحن ربع مركة ما أنت كليه ما هن ووح يرو سكب اللوقة بقول يصدم قيس لكن ما أنت ضد كولا لهين أو إذا كسا رب راعين صار رب راعي ويترب ذي هين ظروفنا وعدك تاي وقتنا وكل يهي وحال ربع إن ما أنت تؤدب سقول لعبتان قام في عن يو حقبت في عن بلوبة هي هي سيدو كلا ضد كقرب شوكتة أو رير عبد واق كسو تشيدا ديغانكا مانتي صومالي سوغو تيميد حلوين ايا ان سارن دل اي ديبد با انو سماينو انان مانتي تو دادكاس ولا لهينا او سو روب راعي لاغان قبطو وخي لا اوودو مانتا هلكان waxa isku nimi inaan bixino deeq ay ku deeqeen shacabka reer Caabudwaaq oo ay ugu deeqeen walaalahood reer Guuraaga oo ku soo hayaamay maalmahan deegaamada waqooyiga Galgaduud خاصة أرجار كدقمة عابد واق بالكهر أي أحد مركا أيسو بلودين ولا لهن ماركتي تذكر جوراجة أيسو جارين دجا مدن وولاه يكشوا بيرب ضرورة وحن أنا كمعمولان دقمة عابد واق عن سكو حلقاني إن عندك الصوماليات وسكو سو جوري وهذا كور إشترت أولادك كدحيي إن عندك ماركتي دحقانه وأي جلينه ugu baaqna inay nabad ka shaqeeyaan runtii dadka degan deegaamada Caabud waa aad bay arintaas noola qaateen walaalahood waa soo dhaweeyeen biyihi bay u shubeen waxa weeyaan waxay kala qayb qaateen amnigooda bay kala qayb qaateen maanta oo aan joognana waxay ugu baaqeen ay u keenayeen ima ay ugu deeqeen inay u keenaan yaani waxay awoodeen oo raashin iyo booyada biya intaba waxaan booqasho ku tagnay maanta oo aan raashinkan geeyney sonkor dalsan iyo dhil tare waxaan kala booqasho ku tagnay deegaanka Dafle iyo deegaanka hadda aan joogno oo ku jir oo asagana hadda maanta aan dhex taaganahay oo aan keenay asagana raashinkan ay ku deeqeen walaalaheen reer Caabudwaaq aad baan uga mahadcelinaynaa anaga ka maamul ahaan Saciid Goode wararka TV ga Universal degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud munaasabad lagu daafuray BK Cosmetics oo laga heli doono waxyaabaha la isku qurxiyo ee heer caalami ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho tan oo ahayd mid lagu daafuray BQ Cosmetics oo ah dukaan lagu iibin doono waxyaabaha la isku qurxiyo saliida iyo shampooyinka dabiiciga oo markii ugu horeysay la keenay Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho daafurka BQ Cosmetics ayaa waxa ka soo qayb galay inta badan dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ganacsato iyo marti sharaf kale qaar ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ka oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in BQ Cosmetics ay tahay mid si weyn ay ugu baahi qabeen bulshada Soomaaliyeed maadaama adeegyada ay bixinaysaa ay yihiin kuwa heer caalami ah oo dadku ay u qabeen baahi fara badan BQ Cosmetics waxa la rajaynayaa in baahi badan aanaga ay ka qabno dadka gabdhaha timaha ah insha Allah inayna baahi tiran la rajaynaynaa oo la ilmo سليد كو براد الليلة و سليد original سليد قف قستا و سل استعمالي كرين واي ودن كان لغا سو سارة كوبي ملاحا سليد دان وح كوبي ليرا ملاحا مركا original كي ينو كينين هل لغا في ايدي استعمال ابايو حالي هاي ما شاء الله بسنس كا الهي كو بركيو سليد دان اعد با لو با ناي قبرا بدا با قصارة تبا لنا عطبا بجيرين ما شاء الله هذا أسود وين يا كمبيني يا بي كيو ما شاء الله هذا أسود وين يا هذا مدشنا هاي هذا لغة بناتي مي وصوتنا عصير يا هابين أيان محمود عمر يا نصر محمود عمر واحد قبلها الدكان كان فري أيا فاهين كبحيي هذا جدا هيك عالمية يا كينين مقالة مغدشو BQ Cosmetics waa shirkad loogu talagalay in lagu iibiyo hair cosmetics ka. Hadayna qato shampoo, hadayna qato hair mask, هذين قطعة نفقة ليف إن كنّي وحبوا حول بق وبن أدرك تميه سوبا هاي هاي BQ Cosmetics لو إيبيا وحكلو BQ Cosmetics لو إيبيا أم كجد دوان هاي إن دكامن ككلا كويا على وطن ك وحلا ليه professional use only لو إيبين دانا دت ك بكير ليه بس وأنا license ليهين وأنا دت registration ليهين
شركتان براندي وضو ما هن أنا براند أنا ما جاين وصمي السنة ما هن براند أنا كشخصي ولا هن هاي وبراند وورلد وايد إيه كشقي يوروب هدن كشقي أمريكا كشقي كندا everywhere you go شركتان وامرك وجوه رئيس أفريقيا سواء عقدي كتير هذا هو دنكيجي أدم إنت هسه مليون أوقف أجوت إن أنا هن professional كان شابو ولوجو ترى كنثالون يس تبلي وحلوته قا يعني أنا أهان وحيل نقلت واحد أقبلي كريم أنا كاسترت يعني لفتي يوم صراعي وصومالي نكفونه مرك جودة صومالية مرك سو يويل صومالية وحكي عبتن تمه هكذا فو مح هذا هو رأس صومالي كويس بيتم هذا رأي أو داندرو في هيك مهسي باشا مرك وحاول بشارين أنا وحاس صورين ولا صعب جري وأكسي جزمني شامبا دوبي شامبا دلوقتي تلعب جلد وحنا ونو أو professional care only تعرف ذيك بحنا نقول كم جودة صومالية وحراجيكم كيتنا أي قط ما هذا قلنا إن هو يصدقف قدرة شامبا ملعب شوتو Tahir Abdullah Ali ayaa sidoo kale bulshadii ka qayb galaysay dafurka BQ Cosmetics waxa uu sharaxay muhiimadda ay leedahay isticmaalka adeegyadan uu soo kordhiyay BQ Cosmetics ee hore aan looga heli jirin guud ahaan Soomaaliya dhammaan mursal talgan soo gudbiyay oo sheegay in BQ Cosmetics ay ka faa'iideystaan oo ay si heer caalami ah ay nadaafadooda ku dadaalaan gaar ahaan timahooda ay waxyaabaha fudud inta badan aad Soomaaliyeed tahay een waxa iska tagnaa dukaanka noqono shaambo iska soo gadanaa anagoo aan fiirinin waxa ay gaar ahaan tari karto ultrasound marka qof walba in warbixin uu ka bixiyo xaaladda timihiisa kadibna la siiyo waxa ugu fiican ee uu heli karo sida Cabdi Taaliil Universal TV Muqdisho goob shidaalka lagu iibiyo oo ku taala deegaanka Goobweyn oo dabka ka ay galabta ayaa waxaa ku dhintay hooyo uur leh iyo laba caruur ah وريهن إدلاء آدم محمد أيها والبحرين تور كاسيا الكاسينوغا صديري والبحرين تاسي وانوصو اللابان دوناي مامولكا كونفر قلبية صوماليا أيها سوق بقبية خلاف ودحيي مامولكا دقمدا أفكو يوضا ياشا كودغان مقالة داسي وريهن عبد الفتاح توكل يا وربحين توركاسي إنه هيا ونوصل لبندونا داود يا له هدي أنو مركل يقول إنه مملكة كونفر قلبية صومالي يا وحى وسوق بقبي يا خلافك وده هيا وضيع شرطة عن كقول المقال ده أفجو يا مملكة دقمة داسي أو إن مدابة خلاف وكده احتاجنا وربحين توركاسي وحى إنه هيا وريهن عبد الفتاح توكل وآلا بنوغا صور رما مقالة دافكو يه ديبايا نوغو صور لابان دونا يا هدي آن والكاسي آن غارد آفريكان حقاياها أرميها ديبا دام رايكان أنتونيو بلينك يا وحا وصفر كومر يا دلال دورو كامي دا غارد آفريكا كواسو وكلاو كل ما يوهو قامي ياشا دلال كاسي أنتونيو بلينك يا وحا وشيغي إن غارد آفريكا يوجيها يسو خطر واوين واي كامي ديهين حاك جير نمادا كاليغ تاليس نمادا iyo sidoo kale waxa uu sheegay in kooxaha argagixisada ay ku soo xogaysanayaan qaarada Afrika Antonio Blinken oo la kulmay madaxweynaha dalka Nigeria ayaa waxa uu sheegay in dalalka Afrika looga baahan yahay inay joojiyaan cabrinta ay ku hayaan warbaahinta madaxa banaan iyo kooxaha mucaaradka kuwa dowladahaasi Antonio Blinken xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka waxa uu xusay in dalalkaasi looga baahan yahay inay muujiyaan sida qaarada Afrika ay u sameeyeen dimuqraadiyad soo kobcaysa Antonio Blinken oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya oo ku sugan magaalada Nairobi koorinta soo qaama bixin dalkaasi Nigeria ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la xaliyo xaaladaha ka taagan dalka Ethiopia koonfurta Suudaan iyo dalkaasi Suudaan oo ciidamada militariga waddankaasi Afganbi ay kula wareegeen hadii markaan aanu laabano magaalada Kismaayo wararka ka imaanaya ayaa sheegaya dabka kacay goob shidaal oo ku taala deegaanka Goobweyn inay ku dhinteen hooyo uur leh iyo laba caruur ah wariyaheena Iidle Aadan Maxamed ayaa warbixinta warkaasi noo haya deegaanka Goobweyn ee dhaca wqooyiga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose waxaa dabka kacay dukaan lagu iibiyay shidaal uu galaaftay nolosha afar qof hooyo uur lahayd gabar ay dhashay iyo mid kale oo qoyskeeda la nooleed waxaana dhacdadan aad looga dareemay magaalada Kismaayo iyo deegaanka Goobweyn oo ah halka mashaqadu ka dhacday gaadiidka dabdamiska oo uusan lahayn deegaanka ayaa sababtay in dabka la damin waayo muddo saacado ah ilmaha iyo hooyadoodna naf lagu badbaadin waayo
وحانا ميدادك عرورتا اي هو يدود او كوز جرد اسمها دبك بربوريي لغا سو ساري لحسا عكدب حلغا دبك او كعي وحانا دمينتا دبك غرغان كعي قيبك قاتي قاديد كدب دمسك اي دقمدك اسمايو او مسافردن افر اي توبان كيلومتر سو جري انتا دبك سعودي وحانا دوكان كدبك كعي لها آبها قويس كان لباتدو هلايشي واتا داودا الحل جوغنا aba abdi maxamed ibraahim oo qisadan ay ku qabsatay deegaanka googooyna dhaca wqooyi magaalada kismaayo xalay waxa uu ahaa nin qoyskiisa u dhameystiran yihiin si farxadna ku soo hoyaaday balse caawa waa isagii oo gacan maran hanti hayn dadna hayn abdi universal tv ku soo dhowsaday waxa uu dhaceen alxamdulillah haystay waxa uu dhaceen hadda sidaa u jeedin qadartii ilaahay meesha ka dhacday guriga musiibada ka dhacdayna taagantiin عشان رير بلارنا دقنا إن شاء الله تعالى ساكي فوسط بنزين لك شوية دبكة كاي قريو دان وبس بيلي أفر خوف دادنا وكو بنتين كبير برجيك إسك دول فديدي أنا شدال كان شوية مركا هولع كاي مبانا سوق قلي وميلو كي مادنا كسين هولع مبانا واد خارين نوال بتي سوء عرر قبير دان قبير دادو سوء عررت أنا غانا بنا كاو عررنا ديلا سوء الله بتانا ميلو لوك تلقلي الوائل دقيقة كليه intaan arkaysin hadda shan daqiiqo ma dhameen tu guriga saan ku noqon marka gurmadii badan oo dadweynaha goobeen iyo dad kasmaay ka imid iyo alxamdulillah dawa meedkan wala soo saare oo wala soo aase alxamdulillah saasi waxa uu dhacay nafta ay badbaaday reerka ani aan khaas ahaan meesha ii degana wax ka harmanay anti waxaan lahaa iyo gabadhii haaskii ahayd iyo ilmaheeda meesha ku baxeen gabar kale abtay aan ahayna meesha ku dhimatay alxamdulillah lee alfa mara aan soo aastay dadkayga ilaahay baa ku maadsan inshaallah ilaahay isii maantan ilaahay bedel khayr qabaan ka sugaa dareenkayga lama qiyaasi karo ilaahay baa qiyaasi kara dareenkayga reer haale nabad ku baryay oo saakin haddee musiiba ay ku habsataan maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa xal ka gaaray khilaaf in muddo soo jeetamayay oo u dhaxeeyay maamulka degmada Afgooye iyo odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi ku nool wariyaha Cabdi Fataax Tawakkal ayaa warbixinta warkaasi Afgooye nooga soo diray kulankan oo ahaa mid markaasi lagu xalinayay khilaaf maalmihii dambe ka dhex jiray waxgaradka degmada iyo sidoo kale maamulka degmada Afgooye ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta maamulka degmada kulankan oo soo agaasimeen maamulka gobolka iyo kan degmada Afgooye ayaa xalka madanbeysa laga gaaray khilaaf ka dhex jiray waxgaradka degmada iyo maamulka degmada Afgooye waxaana halkaas ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Afgooye waxa ayna tilmaameen inay ku qanaaceen codsigii kaga yimid Koonfur Galbeed ee khilaafkii hareeray ee degmada Afgooye ee ku taagan ee umurka degmada khilaafkaas waxaan halkaan rabaa inaan ka cadeeyo maanta in khilaafkii hareeray degmada سامعين كل توجيه عشورة إن أي دمانين أو سادة بيتكلموا عشرة سنوات في سبحان وحن عدينا هنا إماتن كودي كبعدي وح الله وحي خلافاتها قوله عشورةها أو تاجنا وحيابه لك لترسنا إن ما ملكي heer gobol oo una la joogo barsaab ku xigeenka iyo duqi magaalada imaamulka intiisa kale si hoose oo wanaagsan oo afgeer Afgooye anima ah maamulka iyo odayaashiisi waxgaradkiisi cuqaashiisi aan dhameysanay oo aan wax khilaaf ah hadda taagneyn miyaha degmada Afgooye Abuukar Maxamed Muude oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in kamaamul ahaan aysan soo laaban doonin khilaafkii hore u dhacay oo kale maantana wuxuu soo gabo khilaafkii
ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga shabeellada hoose axmed maxamed mudan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ugu mahadcelinayaan waxgaradka degmada islamarkaana ay ka go'an tahay inay sii dardargeliyaan wax ka qabadka cabashooyinka bulshada degmada afgooye farxad weynay ii tahay maanta in degmadii afgooye oo uu hogaaminayo maamulkeedii dhammaan iyo bulshadeedii qaybaheeda kala duwan inay halkan fadhiyaan iyagoo gacmaha ishaysta dhammaadeenna wax walba oo qulqulantooyin uu ka jiray degmada waxaana ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdixasiis xasan markuu arkay qabashada bulshada degan degmada afgooye qayb ka mida wuxuu gartay inuu maamulka gobolka ku soo diro degmada afgooye ayagoo cusub islamarkaana yidhi waa inaad ku baxdiin arrintaas marka mahantaas asaga iskale inaan imaano gobiyaha degmada afgooye isaga naftigiisa iyo maamulkiisuba qaybay ka qaateen lafdhabarna way u hayeen waxaa loo yaalaa canshuur iyo isqaqabsi iyo midna maahane waxaana sugaa jirteen oo kaxandho badan ay taalo oo warbixintaasi ayaa ugu dambeysay warkii fiidnimo ee tvga universal oo si toosa idinkaga imaanayay studiyaha tvga caalamiga universal uu ku leeyahay magaalada muqdisho idinla socodsiinaya anigu asade cabdi taaliil tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga waxaan kaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo ammaano allah.